السلام عليكم صحابة الأمانة وأدو وسلامي كسر دواية شنال كينا فضلا مركل هدي أتناك سبسكرايب كريني اللو بينا أتناك سبسكرايب طبعا سبسكرايب أكو زبي حد هذا سبسكرايب كريني يا مركل سبسكرايب كرين سو شلي وان أبديتنج إذا ما يسو أبديت كريني إن شاء الله سلي كل ما تبار رأينا دي شاكو هورت ما بدنا ما نبا حويان هال كان بو مريا like trading it and nine إلا حالي كسو جري برطن بو مريا يعني habeen halkaas ma kasoo galay trading iga illa hali illa maanta oo maxaan ahay hadda ay saacadda wulita ay 12:00 intaan buu soo socday wax badan soo socday xarajeen inuu si fiican u soo daato hada ayaan wadaayno qol bilaabay oo adan buu ka soo baxay trade ka bartaas ma kasoo galay ilaa intaas soo socday trade ka marka still we have rejo inuu daadanayo insha Allah wali laakin trade ki halkaas ayuu maray asxaabay hadan idin tuso living life oo telefoonkayga habeen wax badan baa taa musa sabina farto taas laakiin fiiri habeen waxaan ku tiri kelinna waa 0.01 oo waa maxay ma afarto dollar per suiza intaas waaw bana somali habeen sabir ma lahan maya afarto dollar wax ka badan baa halkaas yaani 1,000 dollar bay noqon lahayd laakiin aad ku tiri kelinaysa weeyaan stop loss maxna riski inta aad bixin karto weeyaan saad salaan 0.05 وكلا هذا 0.010 وكلا طبعا انت هاي روحي عن هاد بيكوز من يرمى حتى تفيري سوا سجاش مية بملاس انت وحالي سوى بودي وحالي سوى دار عاي ويان الا هالكا سوا طبعا فيري ماشي عمري لكن هالكا ابدا من دام هالكا ايجا سوى نقلي وبقول كوي توم بحط ماشي عمري واللي احنا نتطابق يعني اللي احنا نستفيد منها so anyway insha Allah habeen trade halkaas boo maraya wali na mar maalin so trade-da aan maxaan dhahay insha Allah updating maanta aan arko fursad ahaan wax weyn gold iyo aan arko ana seen la rajeynayo inuu bartaas ka soo daato aan calaamadeeyo laakiin trade kan magnin sababtoo ah trade kale ayaan ku jira sida dirteed ma jeclaan inaan trade kale galo intaan ka baxay trade kale waad aan asagana fursad ahaan maanta arko waa Europe New Zealand يورو نيو زيلاند واحنا عارف فرصه هان انها سو غاري دون ان شاء الله طبعا ومركز سكور عادي دون ما دام رينج اب ترند انه هو رينج لكن اب هام بو صدا انا نعم سنه انه الى ان شاء الله ما لها سو صدا وما لها سكاي دون تريل كان طبعا دون ان شاء الله حكى لنا ارغنا اس تريد مانت جي بي بي اي يوري اي جس واسين رينج حويان هذا برتاس ايو مريا sayna xarajeen ina inuu meelahan soo gaaro oo waliba yar dhaca dhacad in halkaas ay ka soo qaban doona insha Allah la on the way up marka insha Allah habayaan tradeeda safar sad haya marka trade kaas waan kala xalay shalay baan kala lay videoyada hore aya daawan live trading iyo sidoo kale gold trade kan shalay aan kala lay dabcan bartan ayuu ka soo galay shalay la barta u soo daatay iyo qaabku nagu soo daatay waxaas leh videoyada hore aad ka arki doontaa insha Allah anyway trade-yadii aan galnay sidii u update gareys maan because waxaan sameeyay trade one analyze karanay ka bacdi waxaan iska fiirinay stability aan soo mari jirnay inaga markaan yaani anigu wali waxa sidan strategy-geega aad strategy-ga may be inuu different yahay then trade ki baan galnay so sidoo ku dhamaanayo ayaan sugeynay result-ka soo maahayn so waxa weeyaan fadlan hadii waxaan ka hadlayna aad garanayn video-ga yara dib u eeg san analyze karanay iyo marka aan galnay sidoo ku dhamaanay ama meelahan ayaan soo dhigay so anyway waxaan ka bilaabay Euro New Zealand tabcan inaan video ka dhawo uma malaynay because habeenimadii ay ahayd meelaha 10-kii habeenimo ayaan galay waxaanana islaha maybe ilaa Britole aruurta yani waad ku gaari doontaa 12-ka meelaha 12-ka marka waqti uu hesho ayaan raad soo fariisato markaas aad marka aad record gareynayso meelahan ayuu mari doonaa maslaha because waxaan waa 200 minaam in trade pips weeyaan hadda fiibiso yani لو بقول يحبوها لو بقول يا لا تني تضاتني تضاتني افريا بقول تضاتني افربي سو مرك ما دام وصل على بقول تضاتني افربي بكم غاري هاو انه سي كلا او بودم يعني سادرت سكجل هذا تريد كن لكن بروبابل الى رورت دو بيكوز حبي اني مدي بهد ايا وحا دحدي دو تريد كن وحا لغا وين حصت علامه النار علامه النار او ان تريد كن عاوز دور جير اور فيديو دور اذن كشكشري دان ما حدحدي in oo tirirka halkaas markii aan kaga seexanay inuu ilaa bartaas gaarido kor buu dhaafay waliba habeen meesha aan sugin intuu kor u dhaafay ayuu xusmay waliba meesha aan ugu soo dhaftay
intan imisay noqotay ma taqaana? Okay, let me show you. intan waxay noqotay intan waxay noqotay $15. يعني waxa laga yaabaa in aad idhaahdo waxa $15 because habeenimo ayuu trade ku socdaa meelaha habeenimo ayuu dhamaaday probably labadii iyo $19 ayuu dhamaaday. So trade kan $15 ka sameeyay, yani wax badan baad ka sameeyay leedahay. يعني adiga ay kugu xiran tahay adiga saad wax u manage karaynaysa ay kugu xiran tahay maadaama oo lacagta account-kan ku jirtay ay yareed $30 ay ahayd maxaan dhahay oon maalmahan soo wadnay sidaas darteed yani waxaan ku tiraad gelin riskiga inta ugu yar baan bixinaynay yani 1% xataa hadda wax ka yar jirinaa waan bixinaynay laakiin maadaama uu 0.01 jiray oo ugu hooseeyay 0.01 ayaan ku tiraad gelinaynay and hadda waxaad aragtaa $120 يعني كربو صدقاقي سو so, حويان يسوح لي أكون كان بقلي لاي تون دولار بو اسكي ما شاء الله يعني سو so, حويان هذا تسالة هان قف كي كتر كريني 0.05 أو كذا ما يبي إنو يعني ما يبي إنو كون دولار كبضان يعني سيلا أد أدنى مركا سوتر كريني سلعة تأدنى كوشرت أكون كا كفيري أكون كمركا أد كستعمالي سو أكون كوا لايف أكشلي سو مدام أو ريال ويا أكون كا أو أدي استعمالي سو أنت كون شفت هذا كذا خاقي بتريد كرنسا طبعا ما حاولت كرنسا سو تريد ككلا أي نقول له حنك وضع أي نفيرن أصلا سوق بمعاد تريد كان هل كان أيان وقلني ولي بدور شير بنا سير قلني يعني برتاس علامة عندي قلني مركز وهل كاس كاري أنا جست بلس كان ولي وكسي سا وكسي هسي دم برتاس أيان وقلني إلا هل كاس laba jeer saddex jeer baan galnay meelaha laakiin dhowr jeer baa soo soo noqnoqday dan maxaa dhacday asagana waxaan islahaa habeenimada maadaama uu trade ku xogaa yar isku soo dhadhawaaday oo ilaa halkaa isku soo dhawaaday ani markaa waxaan isdhahay niyo iska daa trade kan oo adi bal fiiri ilaa aroorta meesha uu gaaro because waxaan isagana rabnay inuu bartan noo gaaro yacni calaamadan ayaanu eeganayn sida arkaysa barta inuu gaaray laakiin muxuu sameeyay asagana intaan jiifnay ayuu ku dhuftay laakiin trade kan nasiib daro una dhaaf ilaa bartan uu gaaro so ani isma walahayn halkaas buu yani xatu xataa kor u booda meelahan iyo uu aad uu soo noqon laakiin amwaad ku gaari habeenimada inta dambe laakiin halkaas buu ku dhuftay batrikii dhanna so taasna waxayna dhacbisay fursad aada u wanaagsan so euro waxaan ka wadaa GBPAD trilida aanan galnay iyada inay wada faa'iido ku dhammaadeen maasha allah waxaanuna wada helay waxaan umaleynaa inuu 100 bib ama wax ka yar ahayd trilid kale GBP I think GBP maxay buu ahaa ikaadi يا جي بي بي كارد سو جي بي بي كارد اسيغا وحو سميي اكشلي انا وحو نوغو دفت هيت ستوب لوس كان اي نوغو دفت بيكوز مركا ور ستوب لوس كان هلكاس ايو ها دن مادام او تريركا الا انتا سو دقاقي بيد مركي ان وان ما انتا ان تريركا ان لوادي دن وحان سميي ستوب لوس كي وان كسو قادي برتا ان تريكا كدي سببتا او محان هاي تريركا خلخل ير مادام او سميي ونقلقش بن سميي وحوق داتا عربي waxaan galay halkaas aan stop loss ka dhigtay waan iska daayay marka baad xuso meel asagana kor buu booday as you can see stop loss ka intu ku soo dhuftay halkana ayuu maxan dhahaa oo hadana kula u dhuftay ayuu xuso meel take profit kaga buu toos soo aaday waxaan u maleynayaa weekan inoo intaas u noqon doonto analyzing trade scanner sida ay u badan tahay because trade ka bari un baa ka harta weega waa jimca hadii maanta uu trade ka isbedelo oo direction fiican isku dhaq u dhaqaaqo dadoo kan waxaan sugeynaa I guess inuusan sidan down kusii noqon doonin because hal mar uu kor u booday ayay ahayd maybe inuu kor noqon doono sidoo kale waxaan qiyaasayaa GBP asagana New Zealand inuu ahaa wait let me check GBP New Zealand on asagana weli maxaan dhahay meeshii aan ugu talagalay aan gaarin oo asaga halkaas ahayd meesha ugu sareysay u gaaray waxa weeyaan meelahaas lamey let me show you bartaas weyn oo noqonaysa dabcan so ilaa halkaas oo kale inaynu weli asaga sugayno oy ay maxaan dhahay macquulna tahay inuu isna booyo ilaa maanta hadduu tradeyada aad bay sugay egyihiin sida kan iyo si isugu egyihiin fiiri hadda laba trade weeyaan oo kala duwan laakiin waxaad moodaa inay isku calaamad sameynayaan fiiri